bal hadda halay soo sheego waxaan leeyahay waxaan haysanno wax ka weyn baynu heli karnaa wax ka weyn baynusmaamarka waxaan u shegaya shacabka ree awdal maanta iyo shacabka ree jibuutiba dad walaala a oo wax wada le oo meel wada socda oo dhulkooga difaacanaya inaynu noqonno ayaa laynaga rabaa waxaa laynaga rabaa inaan isberber taagno dhadhaqaaqa maamul goboleedka awdal steyd uo hogaaminayo doctor cali baxar وأبت بعد شعب كرياض أفضل، وابد بعد شعب كريتشبوتي، بوتي بعد ذا إم قبرضة وقوي، وابد بعد أمضى صوماليات لوك هيجين لقسوة حد جود بكريم. سنتريدد وحلاينا هاي حلاس ببرتاجو لدققة ما إستيت. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. waa barnaamijhyadani wacigelinta arrimaha siyaasadda dimuqraadiyadda sinaanta iyo cadaaladda aan u soo gudbin jirna umadda soomaaliyeed maanta waxaan rabaa inaan dhowr qodob kaga hadlo qodobka ugu horeeya waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro fariin uga diro digniin uga diro horgalayaal rabaa inay la shaqaystaan muuse biixi iyo etobiya waxaan leenahay dowladda etoobiya waa dowlad aan jaarnahay wy awdal jaarni baa kadhys <laughs> soomaaliya jaarni baa ka dhaxaysa wax kale oo ka dhexeeya maanta ma jiro ilaa hadda saaa daraaddeed waxaan leeyahay rgwaaeyn rag waaweyn oo raba qarnigan aynu ku jirno ee laysku toosay ummaddu qof kastaaba yar iyo weyn kuwaan wax akhriyin ku wax dhegaysta ku aan dhegaysan ku miidhiyaha ku jira ku aan ku jirin ilmaha yar baa daahir ya shamisba waxuu arkayaa msbmuuse bixi waxa wado daahir ya shamis baa loo arkayaa cid maanta ay ka qarsoon tahay ma jiro inuu awdal xaraashay muuse inuu horgalo u adeegsaday cid kastaba kama qarsoona cid ay ka qarsoon tahay ma jirto waxaan leenahay markaasi horgalayaasha maanta ku fikiraya inay muuse sacabka u tumaan u khidmeeyaan sidosh sidii xerta u hoos fadhiya waxaan leeyahay muuse <muchos> dadkiisu u shaqaynaya muuse degaankiisu u shaqaynaya muuse dadkiisu waxu raadinayaa idinku yaad waxu raadinaysaanadweydiiya idinku yaad waxu raadinaysaan dadkii aad mas-uulka ka ahaydeen ee inimaba ogolee oo waa kuwa calankii xabaalaha dhigay ee maxamed abiib oo cawday lagu soo dhaweeyey layidhi annagu kuma soo dhaweynano wax laydhaha somaalilande

laakiin waxau rabaa inuu marsiisto oo u jiirsiisto waxau doonayo rabitaanka shacabkiisu ku shaqaynaya muuse idinkuna ku shaqynas rabbitaanka shacabka cidkaad ku shaqaynaysaan ummaddu taa ha ogaato ummaddu taa ha ku dareenkaa ha qabto shacabka ree awdal waxaan leeyahay markaasi waad arkaysaan horgalaha iyo taariikxumada ka soo socota iyo taarikh xumada aynu ka aragnay soddonkii iyo saddexdii sannadeed ee meesha ay joogeenba yacnii waxaynu ka taransannay anu ma garanayo oon dhibaato ahayn dhibaato waxaan ahayn oon ka taransannay ku jiritaankii maamulka hargaysa ma garanayo anigu bal haddii cid kale ay garanayso oo waxaan ka faa'iidnay ay jirto bal hadda ha lay soo sheego waxaan leeyahay waxaan haysanno wax ka weyn baynu heli karnaa wax ka weyn baynu samaysan karnaa inagoo ummad soomaaliyeed ka mid a oo dagaankeena joogna taa haynu ogaana horta ninka dhallinyartaa lagu huqinayo xamar axa ma yaallaan xamar iskeilow adigoo calanka ummada soomaaiyeed ka tagan gobolkaaga oo gobol federaalah maanta khaatumo gobolk calanka ummadda soomaliyeed baa ka taagan calankoogii baa ka taagan cid a, a u baahan yin ma jirto waxoogi iyagaa samaysta canshuurtooda iyagaa maamusha nidaamkooga iyagaa samaysta sistamkooga iyagaa samaysta wadinkaa arkaiyo garowe buntland waxeega iyadaa samaysata caalamka ummadda soomaaliyeed baa ka taagan galmudug wadarkasan caalamka ummadda soomaliyeed baa ka taagan cashuurtooda iyo nidaamkooga iy sistamkooga iyagaa maamusha inaga waxay noo diidayaa oo lagugu khuukiyo xamar baad doonaysaa iyo xaggeed u maray iyo ma dhulkaa dalooshan lagugu kuuhiyo anu ma garanayo waxaan leeyahay ummadda yaan been loo sheegin dhalinta waxaan leeyahay war yaan been laydiin sheegin laan wax jira maaha lan waa jeelkaa cirka u furan ee aan ictiraafna haysan meelna haysan wataa maanta degaankii awda lagu kasbayo in etoobiatiraato lagu aba laleeyaa degaankaga aadanatraaatr jdalaakaga tiraaa ma jiro garaaimaha yara dhashagaraaawaiawa arika ninkana ogolayn wax afria ana ogonayn maagadna ogolayn waxayna jaamacatu carab ogolayn waxaanan unted natnka ogolayn ninka ku kaca aau ku noolyahay xagee buu ku noya ninka nooca ku kacaya ee odranaya anaa ictiraafay somaalilan haddii la ictiraafayo somaalilan waddammada ugu waaweyn aduyada maro itiraaflaa ingiriis baa yidhi waana gubaystay oo mataqaanaa saaxiib laahayd somaalilan laahayd xalku muxuu ka sheegay muxuu yidhi ha laysweydiiyo yaa been laysku sheegin oo dadka bilagu jiha wareerinin yacni intares iyaan lanoogadegaankiina looga faa'idaysanin ina etobiya anu noqono ina etoobiya inaga dhigato mataqaanaa maxaankuainaga dhigato mxaanua degaan ay sii jdho a soo jiidho oo dadka la baabiyo oo ummadan resockooda laga faa'idaysto hadda etioobiaalkaaoodmaa soo degto baw model soo degto xaggeed ku noolaanaysa adiguaa waxaan idinka xusuusinayaa

bad bay rabtaa tbitbiabcusr ba ma rabtadhaha waad ogeedeen wasiir saajin iyo wasiirro kale oo gobolka ka soo jeeda inay gobolka awdel yimaadeen oo yidhaahdeen nimanka awdel staite sheeganaya ee addisooba joogaa waxay u joogaan degaankeenna inay iibiyaan degaankeenna inay ethoobiya keenaan degaankeenna inay mataqaanaa etoobiya waxay rabto baa cusr ma rabto etoobiya dhul bay bad bay rabtaa saajin iyo wasiiro kalaba afkoodaaad ka haysaan

مبو حنا كهاد لكرا مبوني باك هاد لكرا ما عد كلا كهاد لكرتا أورن كرتا نو قبل كهيج لما يبي كرو قبل كهيج لما مو ريتين كرو قبل كهيج عد لما صين كرو ما عد أورن كرتا نو ما أنتوا حكوا ليهن اعتراف إنه كل هذه النا قبل كار اعتراف إنه هذه النا دلوا دي توبي ولا ليهن ما ما تلا مرة سلام على لها يتوبي بات باي ربتا بوساجكو كو كو أورن لي يا ركال الله مديه غير كيبة inaan nimankaasi ay yihiin danta ummaddan aanan ka hadlaynin ay ka hadlayaan danta dad kale danta dad kale awdal oo etoobiya la wareegto oy dekada ka samaysato ooay dariiqa ka samaysato ayay dani ugu jirtaa maree awdal bay dani ugu jirtaa bal hadda sweydiya cidda ay dani ugu jirto gobolka awdal ina etoobiya ka dhigato marimbiyeed ay badda ka gasho oo dariiqa ka samaysato ayay dani ugu jirtaa ma awdal ma jabuuti ma hargaysa ayay dani ugu jirtaa hal la is <laughs> weydiiyo muuse waan liisgareeyey konta sanaan mataqaanaa yaan yaayanyaan kareeyey bu na leeyahay muuse konta sano marka lagu kareeyo ee ilmaha ilmihiisu ku dhasho dhulkaya dhulka yaa yeelanaya ma amxaar baad rabtaa markaa inad dulka ka kaxayso oran karta ka bax dhulkayga waxaan idinku soo gabagabeynayaa maanta oo idin leeyahay maanta dhadhaqaaqa maamul goboleedka owdhel state uu hana qaaday hogaamiye doctor cali baxar iyo maamulka dhadhaqaaqa maamul goboleedka owtdel state waxay diyaar u yihiin gobolka awdal in laga taago calankani ummadda soomaaliyeed رشي بوتي دات كا رر اوضل اولالا ايه هاينا هنا ايه كا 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 تان دفا يو ايه هاكولا هرو مارينتا غوغل كني ايني و ها سا هاي دكتور علي بحر يو ايه غامي يا شا كا ليه ارى ممكوز كذا استا مركبوشي يا شعب كريا اوضل مانتا يا شعب كريشي بوتيبا دات والالا او هوا دالا او ميلو و دا او دو كوك دفا عنايا ايه إنا إنه نقول نو أيامنا غير ربا، إن السبربر إن السبربر ثيغنو، ده ده قامون كبلد كأودرستي ده هو يو دكتور علي بحر، تاسي وبد بعدا ده شعب كرياضو، وبد بعدا ده شعب كريتشبوتي، وبد بعدا ده إن إيه كبلد هو قوي، وبد بعدا ده أمضى صامريات لوكيجن لو بس واحد جود بكرم. sadaa daraaddeed waxaan leenahay ha la isberbartaago dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka owthel stete qof kasta oo ku fikiraya ama degaanka ku nool ama qurbo ku nooli waxaa laga rabaa inuu isberbartaago maamul goboleedkaasi kaas baynu ku noqonaynaa dhulkeennu ku badbaadayaa ummaddeennu ku barwaaqoobaysaa oo gofanaha hargeysa aynu iskaga tuuraynaa oon cid kalena inoo soo adeegsan karin laakiin hadduu maalin baa nin mataqaannaa dhegta wax ugu qabto oo awalba siduu ugu adeegan jire ugu adeegto waxaannu noqonaynaa ummad degaankeegunu ay baabba'o dadnimana uu baaba'a noqon doona marka si dadnimadeennu u jirto jiritaankeennu u jiro ummadnimadeennu a u jirto waddannimadeennu aa u jirto dalnimadeennu a u jirto soomaalinimadalaagu jirto waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno oo dhinac uga soo wada jeesanno soomaaliya diidka iyo waxay wataanba intaasaan maanta kusoo gebagabaynayaa ragga horgalahaale waxaa leeyahay ka waantooba waa digniin baa leh ka waantooba ka waantooba inaad maanta qarniga aynu joogno aad ku noqotaan dabadhilif cusub noqotaan intaasangala leeyahay guuligo gobonigo aad banio wasalam wasalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu awlta mufanti ha noolaato caalankana degaanka waa laga taagayaa nin walowba ku bishaarayso dhalinyarta waxa ley bishaaraysta ku bishaaraysta calanka gobolka waa laga taagayaa calanamarka waxaan u sheegaya shacabka ree awdal maanta iyo shacabka ree jibuutiba dad walaala a oo wax wada le oo meel wada socda oo dhulkooga difaacanaya inaynu noqonno ayaa laynaga rabaa waxaa laynaga rabaa inaan isberber taagno dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka awdal steyd u hogaaminayo doctor cali baxara وبد بعد شعب كرياض أفضل، وابد بعد شعب كريتشبوتي، وابد بعد ذا إم قبرضة قوي وبد بعد ذا أمضى صماميات لوكهين لقسوة لو كريم بكريم. ساتردد وحلاهنا هاي حلاه إسبيربرتاجو لدققة مم القبلات إستيت. <سؤال> بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. waa barnaamijhyadanii wacigelinta arrimaha siyaasadda dimuqraadiyadda sinaanta iyo cadaaladda aan u soo gudbin jirna umadda soomaaliyeed maanta waxaan rabaa inaan dhowr qodob kaga hadlo qodobka ugu horeeya waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro fariin uga diro digniin uga diro horgalayaal rabaa inay la shaqaystaan muuse biixi iyo etobiya waxaan leenahay dowladda etoobiya waa dowlad aan jaarnahay wy awdal jaarni baa kadhexaysa soomaaliya jaarni baa ka dhaxaysa wax kale oo ka dhexeeya maanta ma jiro ilaa hadda saaa daraaddeed waxaan leeyahay rgwaaeyn rag waaweyn oo raba qarnigan aynu ku jirno ee laysku toosay ummaddu qof kastaaba yar iyo weyn ku aan wax akhriyin ku wax dhegaysta ku aan dhegaysan ku miidhiyaha ku jira ku aan ku jirin ilmaha yar baa daahir ya shamisba waxuu arkayaa mbmuuse bixi waxa wado daahir ya shamis baa loo arkayaa cid maanta ay ka qarsoon tahay ma jiro inuu awdal xaraashay muuse inuu horgalo u adeegsaday cid kastaba kama qarsoona cid ay ka qarsoon tahay ma jirto waxaan leenahay markaasi horgalayaasha maanta ku fikiraya inay muuse sacabka u tumaan u khidmeeyaan dossidii xerta u hoos fadhiya waxaan leeyahay muuse dadkiisu u shaqaynaya muuse degaankiisu u shaqaynaya muuse dadkiisu waxu raadinayaa idinku yaad waxu raadinaysaanadsweydiiya idinku yaad waxu raadinaysaan dadkii aad mas-uulka ka ahaydeen ee inimaba ogolee oo waa kuwa calankii xabaalaha dhigay ee maxamed abiib oo cawday lagu soo dhaweeyey layidhi annagu kuma soo dhaweynano wax laydhaha somaalilande tolni baannu kuu soo dhaweynaa le arkayseene taa ku cimro qaata in la nacay waxaan meesha ka jiro to bal ogaada markaad taa ogaataanba ayaad ka hadli kartaa wax kale laakiin dadkiinniba idinkoon ogayn waxa dareenkooga ax ay qabaan waxay aaminsan yihiin idinkoon ogayn baad habtaan muusenaad ku khadmaysaan muuse waxaan leeyahay been yaan laguu sheegin yaan been laguu sheegin muusow muuse ma dhegalaa mana indhala'a wax walba u arkaya laakiin waxau rabaa inuu marsiisto oo u jiirsiisto waxau doonayo rabitaanka shacabkiisu ku shaqaynaya muuse idinkuna a ku shaqynasa rabbitaanka shacabka cidkaad ku shaqaynaysaan ummaddu taa ha ogaato ummaddu taa ha ku dareenkaa ha qabto shacabka ree awdal waxaan leeyahay markaasi waad arkaysaan horgalaha iyo taariikxumada ka soo socota iyo taarikh xumada aynu ka aragnay soddonkii iyo saddexdii sannadeed ee meesha ay joogeenba yacnii waxaynu ka taransannay anu ma garanayo oon dhibaato ahayn dhibaato waxaan ahayn oon ka taransannay ku jiritaankii maamulka hargaysa ma garanayo anigu bal haddii cid kale ay garanayso oo waxaan ka faa'iidnay ay jirto bal hadd ha lay soo sheego waxaan leeyahay waxaan haysanno wax ka weyn baynu heli karnaa wax ka weyn baynu samaysan karnaa inagoo ummad soomaaliyeed ka mid a oo dagaankeenna joogna taa haynu ogaano horta <imitacus> ninka dhallinyartaa lagu huqinayo xamar axu ma yaallaan xamar iskeilow adigoo calanka ummada soomaaiyeed ka tagan gobolkaaga oo gobol federaal ah maanta khaatumo gobolk calanka ummadda soomaliyeed baa ka taagan calankoogii baa ka taagan cid a u baahan yin ma jirto waxoogi iyagaa samaysta cashuurtooda iyagaa maamusha nidaamkooga iyagaa samaysta sistamkooga iyagaa samaysta wadankaa arkaiyo garowe buntland waxeega <muchika> iyadaa samaysata caalamka ummadda soomaaliyeed baa ka taagan galmudug wadarkasan caalamka ummadda soomaliyeed baa ka taagan cashuurtooda iyo nidaamkooga iy o sistamkooga iyagaa maamusha inaga waxay noo diidayaa oo lagugu khuukiyo xamar baad doonaysaa iyo xaggeed u maray iyo ma dhulkaa dalooshan lagugu kuuhiyo anuu ma garanayo waxaan leeyahay ummadda yaan been loo sheegin dhalinta waxaan leeyahay war yaan been laydiin sheegin laan wax jira maaha lan waa jeelkaa cirka u furan ee aan ictiraafna haysan meelna haysan wataa maanta degaankii awda lagu kasbayo in tobiatiraato lagu abalaleeyaa degaankaga aadatrat jdalaakaga itiraaa ma jiro garaaimaha yaa dhashaagaranaaawa iawa arika ninkana ogolayn waxafria ana ogonayn maagadna ogolayn waxayna jaamacatu carab ogolayn waxaanan united natonka ogolayn ninka ku kaca aau ku noolyahay xagee wuu ku noah ninka nooca ku kacaya ee odranaya anaa ictiraafay somalilan haddii la ictiraafayo somaalilan waddammada ugu waaweyn aduyada maro itiraaflaa ingiriis baa yidhi waana gubaystay oo mataqaanaa saaxiib laahayd somaalilan laahayd xalku muxuu ka sheegay muxuu yidhi ha lays weydiiyo yaa been laysku sheegin oo dadka bilagu jiha wareerinin yacni interes iyaan lanoogadegaankiina looga faa'idaysanin ina etobiya anu noqono ina etoobia inaga dhigato mataqaanaa maankuanaga dhigato mxaanua degaan ay sii jdho a soo jiidho oo dadka la baabiyo oo ummadan resockooda laga faa'idaysto hadda etobiaalkaaomasoo degto ba model soo degto xaggeed ku noolaanaysa adiguaa waxaan idinka xusuusinayaa

bad bay rabtaa tbitbiabacusr ma rabta dhaha waad ogeedeen wasiir saajin iyo wasiirro kale oo gobolka ka soo jeeda inay gobolka awdel yimaadeen oo yidhaahdeen nimanka awdel staite sheeganaya ee addisooba joogaa waxay u joogaan degaankeenna inay iibiyaan degaankeenna inay etoobiya keenaan degaankeenna inay mataqaanaa etoobiya waxay rabto baa cuser ma rabto etoobiya dhul bay bad bay rabtaa saajin iyo wasiirro kalaba afkoodaaad ka haysaan

ما مبو حنا كهل كرا مبوني بقى كهل كرا ما عد كلا كهل كرتا أورن كرتا نيو قبل كهيج لما يبي كرا قبل كهيج لقمو وريشين كرا قبل كهيج عد لما سين كرا ما عد ما أورن كرتا نيو ما أنت حكوا ليهين اعتراف إنه كل هذه النا قبل كار اعتراف إنه هذه النا دلوا دي توبي ولا ليهن ما ما تلا يا سلام على لها يتوبي بات باي ربتا بوساجكو كو كو أورن لي يا ركال الله مديه غير كيبة هل كأحد كأنا سان inaan nimankaasi ay yihiin danta ummaddan aanay ka hadlaynin ay ka hadlayaan danta dad kale danta dad kale awdal oo etoobiya la wareegto oy dekada ka samaysato ooay dariiqa ka samaysato ayay dani ugu jirtaa maree awdal bay dani ugu jirtaa bal haddaesweyddiya cidda ay dani ugu jirto gobolka awdal inay etoobiya ka dhigato marimbiyeed ay badda ka gasho oo dariiqa ka samaysato ayay dani <ion> ugu jirtaa ma awdal ma jibuuti ma hargaysa ayay dani ugu jirtaa hal la is <laughs> weydiiyo muuse waan liisgareeyey konta sanaan mataqaanaa yaanyaanyanyaan kareeyey bu na leeyahay muuse konta sanno marka lagu kareeyo ee ilmaha ilmihiisu ku dhasho dhulkaya dhulka yaa yeelanaya ma amxaar baad rabtaa markaa inad dulka ka kaxayso woran karta ka bax dhulkayga waxaan idinku soo gabagabeynayaa maanta oon idin leeyahay maanta dhadhaqaaqa maamul goboleedka owdel state uu hana qaaday hogaamiye doctor cali baxar iyo maamulka dhadhaqaaqa maamul goboleedka awdel state waxay diyaar u yihiin gobolka awdal in laga taago calankani ummadda soomaaliyeed

إن إنه نقنو أيها النجار ربا وحال النجار ربا إن البرب إن البرب تاجنو لدعاه مع مقابلة كاود الاستيد هو جامن يو دكتور علي بحر تاسي وابد بعد ذا شعب كريعة وضل وابد بعد ذا شعب كريت شبوتي وابد بعد ذا إن قبله ذو قوي وابد بعد ذا أمضى الصوماليات لكي يجلبوا سحر جود بكريم sadaa daraaddeed waxaan leenahay hala isberbartaago dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka owthel stete qof kasta oo ku fikiraya ama degaanka ku nool ama qurbo ku nooli waxaa laga rabaa inuu isberbartaago maamul goboleedkaasi kaas baynu ku noqonaynaa dhulkeennu ku badbaadayaa ummaddeennu ku barwaaqoobaysaa oo gofanaha hargeysa aynu iskaga tuuraynaa oon cid kalena inoo soo adeegsan karin laakiin hadduu maalin baa nin mataqaannaa dhegta wax ugu qabto oo awalba siduu ugu adeegan jire ugu adeegto waxaannu noqonaynaa ummad degaankeegunu ay baabba'o dadnimana uu baaba'a noqon doonaa marka si dadnimadeennu u jirto jiritaankeennu u jiro ummadnimadeennu a u jirto waddannimadeennu aa u jirto dalnimadeennu a u jirto soomaalinimadanaagu jirto waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno oo dhinac uga soo wada jeesanno soomaaliya diidka iyo waxay wataanba intaasaan maanta kusoo gebagabaynayaa ragga horgalahale waxaa leeyahay ka waantooba waa digniin baa leh ka waantooba ka waantooba inaad maanta qarniga aynu joogno aad ku noqotaan dabadhilif cusub noqotaan intaasangaa eyahay guuliyo gobonimo aad banio wasalam wasalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu awlta mfanti ha noolaato caalankan

وابد شعب كرياض أضل، شعب كريشبوتي، وابد بعد ذا قوي، وابد بعد ذا أمضى صوماليات لوكهيل أبو سوحت جود بكريم. سنتريد، وحلينا هاي هلا يسبر برتاجو مع مقبلاتك أوضل إستيت. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. waa barnaamijhyadani wacigelinta arrimaha siyaasadda dimuqraadiyadda sinaanta iyo cadaaladda ean u soo gudbin jirna umadda soomaaliyeed maanta waxaan rabaa inaan dhowr qodob kaga hadlo qodobka ugu horeeya waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro fariin uga diro digniin uga diro horgalayaal rabaa inay la shaqaystaan muuse biixi iyo etobiya waxaan leenahay dowladda etoobiya waa dowlad aan jaarnahay wy awdal jaarni baa kadhexaysa soomaaliya jaarni baa ka dhaxaysa wax kale oo ka dhexeeya maanta ma jiro ilaa hadda saaa daraaddeed waxaan leeyahay rgwaaeyn rag waaweyn oo raba qarnigan aynu ku jirno ee laysku toosay ummaddu qof kastaaba yar iyo weyn kuwaan wax akhriyin ku wax dhegaysta ku aan dhegaysan ku miidhiyaha ku jira ku aan ku jirin ilmaha yar baa daahir ya shamisb wuxuu arkayaa musebxwo muuse bixi waxa wado daahir ya shamis baa loo arkayaa cid maanta ay ka qarsoon tahay ma jiro inuu awdal xaraashay muuse inuu horgalo u adeegsaday cid kastaba kama qarsoona cid ay ka qarsoon tahay ma jirto waxaan leenahay markaasi horgalayaasha maanta ku fikiraya inay muuse sacabka u tumaan u khidmeeyaan sidxrtoosadhy sidii xerta u hoos fadhiya waxaan leeyahay muuse dadkiisu u shaqaynaya muuse degaankiisu u shaqaynaya muuse dadkiisu waxu raadinayaa idinku yaad waxu raadinaysaanasweydiiya idinku yaad waxu raadinaysaan dadkii aad masuulka ka ahaydeen ee inimaba ogolee oo waa kuwa calankii xabaalaha dhigay ee maxamed abiib oo cawday lagu soo dhaweeyey layidhi annagu kuma soo dhaweynno wax laydhaha somaalilande

laakiin waxau rabaa inuu marsiisto oo u jiirsiisto waxau doonayo rabitaanka shacabkiisu ku shaqaynaya muuse idinkuna a ku shaqyna rabitaanka shacabka cidkaad ku shaqaynaysaan ummaddu taa ha ogaato ummaddu taaha ku dareenkaa ha qabto shacabka ree awdal waxaan leeyahay markaasi waad arkaysaan horgalaha iyo taariikxumada ka soo socota iyo taarikh xumada aynu ka aragnay soddonkii iyo saddexdii sannadeed ee meesha ay joogeenba yacnii waxaynu ka taransannay anu ma garanayo oon dhibaato ahayn dhibaato waxaan ahayn oon ka taransannay ku jiritaankii maamulka hargaysa ma garanayo anigu bal haddii cid kale ay garanayso oo waxaan ka faa'iidnay ay jirto bal hadda ha lay soo sheego waxaan leeyahay waxaan haysanno wax ka weyn baynu heli karnaa wax ka weyn baynu samaysan karnaa inagoo ummad soomaaliyeed ka mid a oo dagaankeena joogna taa haynu ogaano horta ninka dhallinyartaa lagu huqinayo xamar axu ma yaallaan xamar iskeilow adigoo calanka ummada soomaaiyeed ka tagan gobolkaaga oo gobol federaalah maanta khaatumo gobolcalanka ummadda soomaliyeed baa ka taagan calankoogii baa ka taagan cid a u baahan yin ma jirto waxoogi iyagaa samaysta cashuurtooda iyagaa maamusha nidaamkooga iyagaa samaysta sistamkooga iyagaa samaysta wadinkaa arkaiyo garowe bundland waxeega iyadaa samaysataa caalamka ummadda soomaaliyeed baa ka taagan galmudug wadarkasan caalamka ummadda soomaliyeed baa ka taagan cashuurtooda iyo nidaamkooga iy sistamkooga iyagaa maamusha inaga waxay noo diidayaa oo lagugu khuukiyo xamar baad doonaysaa iyo xaggeed u maray iyo ma dhulkaa dalooshan lagugu kuuhiyo anuu ma garanayo waxaan leeyahay ummadda yaan been loo sheegin dhalinta waxaan leeyahay war yaan been laydiin sheegin laan wax jira maaha len waa jeelkaa cirka u furan ee aan ixtiraafna haysan meelna haysan wataa maanta degaankii awda lagu kasbayo in etoobiatiraato lagu abalaleeyaa de degaankaga aadanatraaat jrodalaakaga itiraaa ma jiro garaaimaha yare dhashagaraaaawa iawa afrikan ninkana ogolayn waxafria ana ogonayn maagadna ogolayn waxayna jaamacatu carab ogolayn waxaanan united natnka ogolayn ninka ku kaca aau ku noolyahay xagee buu ku noa ninka nooca ku kacaya ee odranaya anaa ictiraafay somalilan haddii la ictiraafayo somaalilan waddammada ugu waaweyn aduyada maro itiraaflaa ingiriis baa yidhi waana gubaystay oo mataqaanaa saaxiib laahayd somaalilan laahayd xalku muxuu ka sheegay muxuu yidhi ha lays weydiiyo yaa been laysku sheegin oo dadka bilagu jiha wareerinin yacni interes iyaan lanoogadegaankiina looga faa'idaysanin ina etobiya anu noqono ina etoobiya inaga dhigato mataqaanaa maxaankuaainaga dhigato mxaanua degaan ay sii jdho a soo jiidho oo dadka la baabiyo oo ummadan resockooda laga faa'idaysto hadda etiobiaalkaaodmnaa soo degto baw model soo degto xaggeed ku noolaanaysa adiguaa waxaan idinka xusuusinayaa

badbay rabtaa titbiabcur ma rabtadhaha waad ogeedeen wasiir saajin iyo wasiirro kale oo gobolka ka soo jeeda inay gobolka awdel yimaadeen oo yidhaahdeen nimanka awdel staite sheeganaya ee addisooba joogaa waxay u joogaan degaankeenna inay iibiyaan degaankeenna inay etoobiya keenaan degaankeenna inay mataqaanaa etoobiya waxay rabto baa cuser ma rabto etoobiya dhul bay bad bay rabtaa saajin iyo wasiiro kalaba afkoodaaad ka haysaan maantana saajin muxuu na leeyahay saajin maanta muxuu na leeyahay markii arrintaasi ay dhinaca kaleku rogtay ee hargeysi ay tagtay addisooba e ku tii dhulkaba anaa xukuma gobolkanna anaa kugu wareejinayaba xataa baddiisii maa sheegaysaa xataa berrigan kugu wareejinaya markay somaaliyaan tii saajin mx yhiwuxuu ku yidhi muuse gobolkan bad iyo beriba waxaan ku warejiyay etoobiya miyuu ka hadli karaa saajin maanta مبوح أنا كهذا كرا مبوني بقى كهذا كرا ما عد كلا كهذا كرتا أنا كرتا نو قبل كهذا قال ما يبين كرا قبل كهذا قال ما وريتين قبل كهذا عد لا مصين كرا ما عد ما نكرتا نو ما أنت واحد كله يهين اعتراف إنه كل هذه قبل كار اعتراف إنه هذه إنه دلوقتي يتوب يوا ولا لهن ما ما تلا يا سلام حالا لها يتوب يا بات باي ربتا بوساجكو كو كو يا ركال الله مديه غير كيبة هل كأحد كأنا سان inaan nimankaasi ay yihiin danta ummaddan aanay ka hadlaynin ay ka hadlayaan danta dad kale danta dad kale awdal oo etoobiya la wareegto oy dekada ka samaysato ooay dariiqa ka samaysato ayay dani ugu jirtaa maree awdal bay dani ugu jirtaa bal haddae sweyddiya cidda ay dani ugu jirto gobolka awdal inay etoobiya ka dhigato marimbiyeed ay badda ka gasho oo dariiqa ka samaysato ayay dani ugu jirtaa ma awdal ma jibuuti ma hargaysa ayay dani ugu jirtaa hal la is weydiiyo muuse waan liisgareeyey konta sanaan mataqaanaa yaan yaayanyaan kareeyey bu na leeyahay muuse konta sano marka lagu kareeyo ee ilmaha ilmihiisu ku dhasho dhulkaya dhulka yaa yeelanaya ma amxaar baad rabtaa markaa inaad dulka ka kaxayso oran karta ka bax dhulkaygaa waxaan idinku soo gabagabeynayaa maanta oo idin leeyahay maanta dhadhaqaaqa maamul goboleedka owdel state uu hana qaaday hogaamiye doctor cali baxar iyo maamulka dhadhaqaaqa maamul goboleedka owtdel state waxay diyaar u yihiin gobolka awdal in laga ta taago calankani ummadda soomaaliyeed

إنا إنه نقول نو أيالا نجربها وحالا نجربها إنا نسبر بر إنا نسبر بر تاجنو لا دقة ما كاود ده هو جامين دكتور علي بحر تاسي وبد بعد ده شعب كرياو وظل وابد بعد ده شعب كريت شبوتي وابد بعد ده إيه قبلته هو قوي وابد بعد ده أمضى الصوماليات لكي يجلسوا حد جد بكريم sadaa daraaddeed waxaan leenahay ha la isberbartaago dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka owthel stete qof kasta oo ku fikiraya ama degaanka ku nool ama qurbo ku nooli waxaa laga rabaa inuu isberbartaago maamul goboleedkaasi kaas baynu ku noqonaynaa dhulkeennu ku badbaadayaa ummaddeennu ku barwaaqoobaysaa oo gofanaha hargeysa aynu iskaga tuuraynaa oon cid kalena inoo soo adeegsan karin laakiin hadduu maalin baa nin mataqaannaa dhegta wax ugu qabto oo awalba siduu ugu adeegan jire ugu adeegto waxaannu noqonaynaa ummad degaankeegunu ay baabba'o dadnimana uu baaba'a da noqon baaba, doonaa marka si dadnimadeennu u jirto jiritaankeennu u jiro ummadnimadeennu a u jirto waddannimadeennu aa u jirto dalnimadeennu a u jirto soomaalinimadanaa u jirto waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno oo dhinac uga soo wada jeesanno soomaaliya diidka iyo waxay wataanba intaasaan maanta kusoo gebagabaynayaa ragga horgalahale waxaa leeyahay ka waantooba waa digniin baa leh ka waantooba ka waantooba inaad maanta qarniga aynu joogno aad ku noqotaan dabadhilif cusub noqotaan intaasangaa leyahay guuliyo gobonimo aad banio wasalam wasalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu awlta mufanti ha noolaato caalankan

وابد بعد شعب كرياض أفضل، شعب كريشبوتي، وابد بعد ذا جبروذو قوي، وابد بعد ذا أمضى صماميات لوكهين لوسو حذق بالكرم. سنتريد وحلينا هاي هلا يسبر برتاجو دققة مع كا اوضل إستيت. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. waa barnaamijhyadani wacigelinta arrimaha siyaasadda dimuqraadiyadda sinaanta iyo cadaaladda ean u soo gudbin jirna umadda soomaaliyeed maanta waxaan rabaa inaan dhowr qodob kaga hadlo qodobka ugu horeeya waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro fariin uga diro digniin uga diro horgalayaal rabaa inay la shaqaystaan muuse biixi iyo etobiya waxaan leenahay dowladda etoobiya waa dowlad aan jaarnahay wy awdal jaarni baa kadhexaysa soomaaliya jaarni baa ka dhaxaysa wax kale oo ka dhexeeya maanta ma jiro ilaa hadda saaa daraaddeed waxaan leeyahay rgwaaeyn rag waaweyn oo raba qarnigan aynu ku jirno ee laysku toosay ummaddu qof kastaaba yar iyo weyn ku aan wax akhriyin ku wax dhegaysta ku aan dhegaysan ku miidhiyaha ku jira ku aan ku jirin ilmaha yar baa daahir ya shamisba waxuu arkayaa msebmuuse bixi waxa wado daahir yaa shamis baa loo arkayaa cid maanta ay ka qarsoon tahay ma jiro inuu awdal xaraashay muuse inuu horgalo u adeegsaday cid kastaba kama qarsoona cid ay ka qarsoon tahay ma jirto waxaan leenahay markaasi horgalayaasha maanta ku fikirayaa inay muuse sacabka u tumaan u khidmeeyaan sidxrtosadhy sidii xerta u hoos fadhiya waxaan leeyahay muuse dadkiisu u shaqaynaya muuse degaankiisu u shaqaynaya muuse dadkiisu waxu raadinayaa idinku yaad waxu raadinaysaanad weydiiya idinku yaad waxu raadinaysaan dadkii aad masuulka ka ahaydeen ee inimaba ogolee oo waa kuwa calankii xabaalaha dhigay ee maxamed abiib oo cawday lagu soo dhaweeyey layidhi annagu kuma soo dhaweynano wax laydhaha somaalilande tolli baannu kuu soo dhaweynaa la arkaysaene taa ku cimro qaata in la nacay waxaan meesha ka jiroto bal ogaada markaad taa ogaataanba ayaad ka hadli kartaa wax kale laakiin dadkiinibe idinkoon ogayn waxa dareenkooga ax ay qabaan waxay aaminsan yihiin idinkoon ogayn baad habtaan muuse naad ku khadmaysaan muuse waxaan leeyahay been yaan laguu sheegin yaan been laguu sheegin muusow muuse ma dhegalaa mana indhala'a wax walba u arkaya laakiin waxau rabaa inuu marsiisto oo u jiirsiisto waxau doonayo rabitaanka shacabkiisu ku shaqaynaya muuse idinkuna a ku shaqeynasa rabbitaanka shacabka cidkaad ku shaqaynaysaan ummaddu taa ha ogaato ummaddu taa ha ku dareenkaa ha qabto shacabka ree awdal waxaan leeyahay markaasi waad arkaysaan horgalaha iyo taariikxumada ka soo socota iyo taarikh xumada aynu ka aragnay soddonkii iyo saddexdii sannadeed ee meesha ay joogeenba yacnii waxaynu ka taransannay anu ma garanayo oon dhibaato ahayn dhibaato waxaan ahayn oon ka taransannay ku jiritaankii maamulka hargaysa ma garanayo anigu bal haddii cid kale ay garanayso oo waxaan ka faa'iidnay ay jirto bal hadda ha lay soo sheego waxaan leeyahay waxaan haysanno wax ka weyn baynu heli karnaa wax ka weyn baynu samaysan karnaa inagoo ummad soomaaliyeed ka mid a oo dagaankeenna joogna taa haynu ogaana horta ninka dhallinyartaa lagu huqinayo xamar axa ma yaallaan xamar iskeilow adigoo calanka ummada soomaaiyeed ka tagan gobolkaaga oo gobol federaalah maanta khaatumo gobolk calanka ummadda soomaliyeed baa ka taagan calankoogii baa ka taagan cid a u baahan yin ma jirto waxoogi iyagaa samaysta cashuurtooda iyagaa maamusha nidaamkooga iyagaa samaysta sistamkooga iyagaa samaysta wadinkaa arkaiyo garowe bundland waxeega iyadaa samaysataa caalamka ummadda soomaaliyeed baa ka taagan galmudug wadarkasan caalamka ummadda soomaliyeed baa ka taagan cashuurtooda iyo nidaamkooga y sistamkooga iyagaa maamusha inaga waxay noo diidayaa oo lagugu khuukiyo xamar baad doonaysaa iyo xaggeed u maray iyo ma dhulkaa dalooshan lagugu kuuhiyo anuu ma garanayo waxaan leeyahay ummadda yaan been loo sheegin dhalinta waxaan leeyahay war yaan been laydiin sheegin laan wax jira maaha blen waa jeelkaa cirka u furan ee aan ixtiraafna haysan meelna haysan wataa maanta degaankii awda lagu kasbayo in etoobiatiraato lagu aba laleeyaa degaankaga aadanatraadat jrodal aakaga itiraaa ma jiro garaaimaha yare dhashagaranaawa iawa afrika yninkana ogolayn wax afria ana ogonayn maaagadna ogolayn waxayna jaamacatu carab ogolayn waxaanan unted natnka ogolayn ninka ku kaca aau ku noolyahay agee uu ku noy ninka nooca ku kacaya ee odranaya anaa ictiraafay somaalilan haddii la ictiraafayo somaalilan waddammada ugu waaweyn aduyada maro itiraaflaa ingiriis baa yidhi waana gubaystay oo mataqaanaa saaxiib laahayd somaalilan laahayd xalku muxuu ka sheegay muxuu yidhi ha laysweydiiyo yaa been laysku sheegin oo dadka bilagu jiha wareerinin yacni interes iyaan lanoogadegaankiina looga faa'idaysanin ina etobiya anu noqono ina etoobiya inaga dhigato mataqaanaa maxaankainaga dhigato mxaanua degaan ay sii jdho a soo jiidho oo dadka la baabiyo oo ummadan resoskooda laga faa'idaysto hadda etioobiaalkaaodmaa soo degto baw model soo degto xaggeed ku noolaanaysa adiguaa waxaan idinka xusuusinayaa

bad bay rabtaa titbiabcusr ma rabtadhaha waad ogeedeen wasiir saajin iyo wasiirro kale oo gobolka ka soo jeeda inay gobolka awdel yimaadeen oo yidhaahdeen nimanka awdel staite sheeganaya ee addisooba joogaa waxay u joogaan degaankeenna inay iibiyaan degaankeenna inay etoobiya keenaan degaankeenna inay mataqaanaa etoobiya waxay rabto baa cusr ma rabto etoobiya dhul bay bad bay rabtaa saajin iyo wasiiro kalaba afkoodaaad ka haysaan maantana saajin muxuu ina leeyahay saajin maanta muxuu na leeyahay markii arrintaasi ay dhinaca kaleku rogtay ee hargeysi ay tagtay addisooba e ku tidhi dhulkaba anaa xukuma gobolkanna anaa kugu wareejinayaba xataa baddiisii maa sheegaysaa xataa berrigan kugu wareejinaya markay somaaliaan tidi saajin mxu yihiwuxuu ku yidhi muuse gobolkan bad iyo beriba waxaan ku warejiyay etoobiya miyuu ka hadli karaa saajin maanta مبوح أنا كهل كرا مبوني بقى كهل كرا ما عد كلا كهل كرتا أنا كرتا نو no. قبل كهيج لما يبي كرا قبل كهيج لما جموع رجيم كرا قبل كهيج عد لما صيم كرا ما عد ما أنا كرتا نو no. ما أنت واحد كله يهين اعتراف إنه كل هذه إنه قبل كار اعتراف إنه هذه إنه دلوقتي يتوب يوا ولا ما ما تلا سلام حالا لها يتوب يا بات باي ربتا بوساجكو كو كو أولوني يا ركال الله مديه غير كيبة هل كأحد سان inaan nimankaasi ay yihiin danta ummaddan aanay ka hadlaynin ey ka hadlayaan danta dad kale danta dad kale awdal oo etoobiya la wareegto oy dekeda ka samaysato ooay dariiqa ka samaysato ayay dani ugu jirtaa maree awdal bay dani ugu jirtaa bal hadde sweydiya cidda ay dani ugu jirto gobolka awdal inay etoobiya ka dhigato marimbiyeed ay badda ka gasho oo dariiqa ka samaysato ayay dani ugu jirtaa ma awdal ma jibuuti ma hargaysa ayay dani ugu jirtaa hal la is weydiiyo muuse waan liisgareeyey konta sanaan mataqaanaa yaan yaanyanyaan kareeyey bu na leeyahay muuse konta sano marka lagu kareeyo ee ilmaha ilmihiisu ku dhasho dhulkaya dhulka yaa yeelanaya ma amxaar baad rabtaa markaa inaad dulka ka kaxayso oran kata ka bax hulkayga waxaan idinku soo gabagabeynayaa maanta oon idin leeyahay maanta dhadhaqaaqa maamul goboleedka owdel state uu hana qaaday hogaamiye doctor cali baxar iyo maamulka dhadhaqaaqa maamul goboleedka awdel state waxay diyaar u yihiin gobolka awdal in laga taago calankani ummadda soomaaliyeed راتبوتي داتك رات اوضل اولالاهاينا اي كاغايب هنا ان يو هنكره مارينتا دكتور علي بحر يوغامياتكاري ادراك مغلطه وستيك مركبوشيك يشعب كريا والمانتا يشعب كريشي بوتيبا داتوالالا لا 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 إنا إنه نقول نو أيالا نجربها وحالا نجربها إنا نسبر بر إنا نسبر بر تاجنو لا دقة ما مول قبلت كاود هو جامين دكتور علي بحر تاسي وبد بعد ده شعب كريعة وظل بعد ده شعب كريت شبوتي بعد ده إيه قبلته قوي وابد بعد ده أمضى صوماليات لكي يجلسوا حد جد بكريم sadaa daraaddeed waxaan leenahay ha la isberbartaago dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka owthel stete qof kasta oo ku fikiraya ama degaanka ku nool ama qurbo ku nooli waxaa laga rabaa inuu isberbartaago maamul goboleedkaasi kaas baynu ku noqonaynaa dhulkeennu ku badbaadayaa ummaddeennu ku barwaaqoobaysaa oo gofanaha hargeysa aynu iskaga tuuraynaa oon cid kalena inoo soo adeegsan karin laakiin hadduu maalin baa nin mataqaannaa dhegta wax ugu qabto oo awalba siduu ugu adeegan jire ugu adeegto waxaannu noqonaynaa ummad degaankeegunu ay baaba'o dadnimana uu baaba'a noqon doonaa marka si dadnimadeennu u jirto jiritaankeennu u jiro ummadnimadeennu aa u jirto waddannimadeennu aa u jirto dalnimadeennu a u jirto soomaalinimadnaau jirto waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno oo dhinac uga soo wada jeesanno soomaaliya diidka iyo waxay wataanba intaasaan maanta kusoo gebagabaynayaa ragga horgalahaale waxaa leeyahay ka waantooba waa digniin baa leh ka waantooba ka waantooba inaad maanta qarniga aynu joogno aad ku noqotaan dabadhilif cusub noqotaan intaasangaa eyahay guuliyo gobonimo aad bani wasalam wasalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu awlta mfanti ha noolaato caalankan degaanka waa laga taagayaa nin walowba ku bishaarayso dhalinyarta waxa ley bishaaraysta ku bishaaraysta calanka gobolka waa laga taagayaa calanamarka waxaan u sheegaya shacabka ree awdal maanta iyo shacabka ree jibuutiba dad walaala a oo wax wada le oo meel wada socda oo dhulkooga difaacanaya inaynu noqonno ayaa laynaga rabaa waxaa laynaga rabaa inaan isberber taagno dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka awdal steyd u hogaaminayo doctor cali baxar وابد بعد شعب كرياض أفضل، وابد بعد شعب بوتي وابد بعد ذا إم قبرضة وقوي، وابد بعد ذا أمضى صماميات لوكهين كريم حد جود و ساتردد وحلاهنا هاي حلاه إسبيربرتاجو مع مم اوضل إستيت. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. waa barnaamijhyadani wacigelinta arrimaha siyaasadda dimuqraadiyadda sinaanta iyo cadaaladda ean u soo gudbin jirna umadda soomaaliyeed maanta waxaan rabaa inaan dhowr qodob kaga hadlo qodobka ugu horeeya waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro fariin uga diro digniin uga diro horgalayaal rabaa inay la shaqaystaan muuse biixi iyo etobiya waxaan leenahay dowladda etoobiya waa dowlad aan jaarnahay wey awdal jaarni baa kadheysa soomaaliya jaarni baa ka dhaxaysa wax kale oo ka dhexeeya maanta ma jiro ilaa hadda saaa daraaddeed waxaan leeyahay rgwaaweyn rag waaweyn oo raba qarnigan aynu ku jirno ee laysku toosay ummaddu qof kastaaba yar iyo weyn kuwaan wax akhriyin ku wax dhegaysta ku aan dhegaysan ku miidhiyaha ku jira ku aan ku jirin ilmaha yar baa daahir ya shamisba waxuu arkayaa msebwomuuse bixi waxa wado daahir yaa shamis baa loo arkayaa cid maanta ay ka qarsoon tahay ma jiro inuu awdal xaraashay muuse inuu horgalo u adeegsaday cid kastaba kama qarsoona cid ay ka qarsoon tahay ma jirto waxaan leenahay markaasi horgalayaasha maanta ku fikirayaa inay muuse sacabka u tumaan u khidmeeyaan sidxtosahsidii xerta u hoos fadhiya waxaan leeyahay muuse dadkiisu u shaqaynaya muuse degaankiisu u shaqaynaya muuse dadkiisu waxu raadinayaa idinku yaad waxu raadinaysaamadweydiiya idinku yaad waxu raadinaysaan dadkii aad masuulka ka ahaydeen ee inimaba ogolee oo waa kuwa calankii xabaalaha dhigay ee maxamed abiib oo cawday lagu soo dhoweeyey layidhi annagu kuma soo dhaweynano wax laydhaha somaalilande

laakiin waxu rabaa inuu marsiisto oo u jiirsiisto waxau doonayo rabitaanka shacabkiisu ku shaqaynaya muuse idinkuna ku shaqeynasa rabbitaanka shacabka cidkaad ku shaqaynaysaan ummaddu taa ha ogaato ummaddu taaha ku dareenkaa ha qabto shacabka ree awdal waxaan leeyahay markaasi waad arkaysaan horgalaha iyo taariikxumada ka soo socota iyo taarikh xumada aynu ka aragnay soddonkii iyo saddexdii sannadeed ee meesha ay joogeenba yacnii waxaynu ka taransannay anu ma garanayo oon dhibaato ahayn dhibaato waxaan ahayn oon ka taransannay ku jiritaankii maamulka hargaysa ma garanayo anigu bal haddii cid kale ay garanayso oo waxaan ka faa'iidnay ay jirto bal hadd ha lay soo sheego waxaan leeyahay waxaan haysanno wax ka weyn baynu heli karnaa wax ka weyn baynu samaysan karnaa inagoo ummad soomaaliyeed ka mid a oo dagaankeena joogna taa haynu ogaana horta ninka dhallinyarta lagu huqinayo xamar axu ma yaallaan xamar iskeilow adigoo calanka umada soomaaiyeed ka tagan gobolkaaga oo gobol federaalah maanta khaatimo gobolkcalanka ummadda soomaliyeed baa ka taagan calankoogii baa ka taagan cid a u baahan yin ma jirto waxoogi iyagaa samaysta canshuurtooda iyagaa maamusha nidaamkooga iyagaa samaysta sistamkooga iyagaa samaysta wadinkaa arkaiyo garowe buntland waxeega iyadaa samaysataa caalamka ummadda soomaaliyeed baa ka taagan galmudug wadarkasan caalamka ummadda soomaliyeed baa ka taagan cashuurtooda iyo nidaamkooga iy o sistamkooga iyagaa maamusha inaga waxay noo diidayaa oo lagugu khuukiyo xamar baad doonaysaa iyo xaggeed u maray iyo ma dhulkaa dalooshan lagugu kuukhiyo anuu ma garanayo waxaan leeyahay ummadda yaan been loo sheegin dhalinta waxaan leeyahay war yaan been laydiin sheegin laan wax jira maaha lan waa jeelkaa cirka u furan ee aan ictiraafna haysan meelna haysan wataa maanta degaankii awda lagu kasbayo in etobiatiraato lagu abalaleeaa degaankaga aadantrat alaakaga tiraaa ma jirogaraamaha yae dhashagaraaaaawa arika ninana ogolayn wxaria na ogonayn agada ogolayn waxayna jaamacatu carab ogolayn waxaanan united nationka ogolayn ninka ku kaca aau ku noolyahay xagee buu ku noyah ninka nooca ku kacaya ee odranaya anaa ictiraafay somalilan haddii la ictiraafayo somaalilan waddammada ugu waaweyna duyada maro itiraaflaa ingiriis baa yidhi waana gubaystay oo mataqaanaa saaxiib laahayd somaalilan laahayd xalku muxuu ka sheegay muxuu yidhi ha lays weydiiyo yaa been laysku sheegin oo dadka bilagu jiha wareerinin yacni interes iyaan lanoogadegaankiina looga faa'idaysanin ina etobiya anu noqono ina etoobia inaga dhigato mataqaanaa maankuainaga dhigato maanua degaan ay si jdho soo jiidho oo dadka la baabiyo oo ummadan resockooda laga faa'idaysto hadda etiobiaalkaaomaasoo degto baw model soo degto xaggeed ku noolaanaysa adiguaa waxaan idinka xusuusinayaa

bad bay rabtaa tbitbiabcusr ma rabta dhaha waad ogeedeen wasiir saajin iyo wasiirro kale oo gobolka ka soo jeeda inay gobolka awdel yimaadeen oo yidhaahdeen nimanka awdel staite sheeganaya ee addisooba joogaa waxay u joogaan degaankeenna inay iibiyaan degaankeenna inay etoobiya keenaan degaankeenna inay mataqaanaa etoobiya waxay rabto baa cuser ma rabto etoobiya dhul bay bad bay rabtaa saajin iyo wasiiro kalaba afkoodaaad ka haysaan

مبون مبوحنا كهذا كرا مبوني بقى كهذا كرا ما عد كلا كهذا كرتا أورن كرتا نو قبل كهيج لما يبي كرا قبل كهيج لما مو ريتين كرا قبل كهيج عد لما سين كرا ما عد أورن كرتا نو ما أنتوا حقوا ليهن اعتراف إنه كل هذه النا قبل كار اعتراف إنه هذه النا دلوا دي توبي ولا ليهن ما ما تلا مرة يا سلام على لها يتوبي بات باي ربتا بوساجكو كو كو أورن لي يا ركال الله مديه غير كيبة هل كأحد inaan nimankaasi ay yihiin danta ummaddan aanay ka hadlaynin ay ka hadlayaan danta dad kale danta dad kale awdal oo etoobiya la wareegto oy dekada ka samaysato ooay dariiqa ka samaysato ayay dani ugu jirtaa maree awdal bay dani ugu jirtaa bal haddae sweyddiya cidda ay dani ugu jirto gobolka awdal inay etoobiya ka dhigato marimbiyeed ay badda ka gasho oo dariiqa ka samaysato ayay dani ugu jirtaa ma awdal ma jabuuti ma hargaysa ayay dani ugu jirtaa hal la is weydiiyo muuse waan liisgareeyey konta sanaan mataqaanaa yaanyaanyanyaan kareeyey bu na leeyahay muuse konta sano marka lagu kireeyo ee ilmaha ilmihiisu ku dhasho dhulkaya dhulka yaa yeelanaya ma amxaar baad rabtaa markaa inaad dulka ka kaxayso oran kataa ka bax hulkayga waxaan idinku soo gabagabeynayaa maanta oo idin leeyahay maanta dhadhaqaaqa maamul goboleedka owdel state uu hana qaaday hogaamiye doctor cali baxar iyo maamulka dhadhaqaaqa maamul goboleedka awdel state waxay diyaar u yihiin gobolka awdal in laga taago calankani ummadda soomaaliyeed

sadaa daraaddeed waxaan leenahay ha la isberbartaago dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka owthel stete qof kasta oo ku fikiraya ama degaanka ku nool ama qurbo ku nooli waxaa laga rabaa inuu isberbartaago maamul goboleedkaasi kaas baynu ku noqonaynaa dhulkeennu ku badbaadayaa ummaddeennu ku barwaaqoobaysaa oo gofanaha hargeysa aynu iskaga tuuraynaa oon cid kalena inoo soo adeegsan karin laakiin hadduu maalin baa nin mataqaannaa dhegta wax ugu qabto oo awalba siduu ugu adeegan jire ugu adeegto waxaannu noqonaynaa ummad degaankeegunu ay baabba'o dadnimana uu baaba'a noqon baaba, doonaa baaba, marka si dadnimadeennu u jirto jiritaankeennu u jiro ummadnimadeennu a u jirto waddannimadeennu aa u jirto dalnimadeennu a u jirto soomaalinimadanaa gu jirto waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno oo dhinac uga soo wada jeesanno soomaaliya diidka iyo waxay wataanba intaasaan maanta kusoo gebagabaynayaa ragga horgalahale waxaa leeyahay ka waantooba uh waa digniin baa leh ka waantooba uh ka waantooba uh inaad maanta qarniga ka aynu joogno aad ku noqotaan dabadhilif cusub noqotaan intaasangala leeyahay guuliyo gobonimo aad banio wasalam wasalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu awlstat mufanti ha noolaato caalankana degaanka waa laga taagayaa nin walowba ku bishaarayso dhalinyarta waxa ley bishaaraysta ku bishaaraysta calanka gobolka waa laga taagayaa calankamarka waxaan u sheegaya shacabka ree awdal maanta iyo shacabka ree jibuutiba dad walaala a oo wax wada le oo meel wada socda oo dhulkooga difaacanaya inaynu noqonno ayaa laynaga rabaa waxaa laynaga rabaa inaan isberber taagno dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka awdal steyd u hogaaminayo doctor cali baxar وأبت بعد شعب كرياض أفضل، وابد شعب كريتشبوتي، بوتي بعد ذا إم قبرضة وقوي، بعد أمضى صوماليات لوك هيجين لقسوة حد جود بكريم. ساتردد وحلاهنا هاي حلاه سبربرتاجو لدققة ما إستيت. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. waa barnaamijhyadani wacigelinta arrimaha siyaasadda dimuqraadiyadda sinaanta iyo cadaaladda ean u soo gudbin jirna umadda soomaaliyeed maanta waxaan rabaa inaan dhowr qodob kaga hadlo qodobka ugu horeeya waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro fariin uga diro digniin uga diro horgalayaal rabaa inay la shaqaystaan muuse biixi iyo etobiya waxaan leenahay dowladda etoobiya waa dowlad aan jaarnahay wy awdal jaarnibaadhyssoomaaliya jaarni baa ka dhaxaysa wax kale oo ka dhexeeya maanta ma jiro ilaa hadda saaa daraaddeed waxaan leeyahay rgaaeyn rag waaweyn oo raba qarnigan aynu ku jirno ee laysku toosay ummaddu qof kastaaba yar iyo weyn ku aan wax akhriyin ku wax dhegaysta ku aan dhegaysan ku miidhiyaha ku jira ku aan ku jirin ilmaha yar baa daahir yaa shamisba waxuu arkayaa msbmuuse bixi waxa wado daahir yaa shamis baa loo arkayaa cid maanta ay ka qarsoon tahay ma jiro inuu awdal xaraashay muuse inuu horgalo u adeegsaday cid kastaba kama qarsoona cid ay ka qarsoon tahay ma jirto waxaan leenahay markaasi horgalayaasha maanta ku fikiraya inay muuse sacabka u tumaan u khidmeeyaan sidxtosh sidii xerta u hoos fadhiya waxaan leeyahay muuse dadkiisu u shaqaynaya muuse degaankiisu u shaqaynaya muuse dadkiisu waxu raadinayaa idinku yaad waxu raadinaysaanad weydiiya idinku yaad waxu raadinaysaan dadkii aad masuulka ka ahaydeen ee inimaba ogolee oo waa kuwa calankii xabaalaha dhigay ee maxamed abiib oo cawday lagu soo dhaweeyey layidhi annagu kuma soo dhaweynano wax laydhaha somaalilande تولي وانو كوسو دوينا اللي لأرك سيني تاكو عمرا قاتا إلا نعاي وحان ميشي كجيرو تبال اوغادا مرقا تا اوغا تان با اياد لكن دادكي نبا ايدي كون اوغين واحد دارين كوغو احاي قابان واحي آمين سيهين ايدي كون اوغين با موسى نادو خد ميسان موسى واحان لأي هاي بان يان لغو شيغين يان بان لغو شيغين موسى موسى مدقالا منا اندالا واحوال بواركايا laakiin waxu rabaa inuu marsiisto oo u jiirsiisto waxau doonayo rabitaanka shacabkiisu ku shaqaynaya muuse idinkunawa ku shaqynas rabitaanka shacabka cidkaad ku shaqaynaysaan ummaddu taa ha ogaato ummaddu taaha ku dareenka ha qabto shacabka ree awdal waxaan leeyahay markaasi waad arkaysaan horgalaha iyo taariikxumada ka soo socota iyo taarikh xumada aynu ka aragnay soddonkii iyo saddexdii sannadeed ee meesha ay joogeenba yacnii waxaynu ka taransannay anu ma garanayo oon dhibaato ahayn dhibaato waxaan ahayn oon ka taransannay ku jiritaankii maamulka hargaysa ma garanayo anigu bal haddii cid kale ay garanayso oo waxaan ka faa'iidnay ay jirto bal hadd ha lay soo sheego waxaan leeyahay waxaan haysanno wax ka weyn baynu heli karnaa wax ka weyn baynu samaysan karnaa inagoo ummad soomaaliyeed ka mid a oo dagaankeenna joogna taa haynu ogaana horta ninka dhallinyartaa lagu huqinayo xamar axa ma yaallaan xamar iskeilow adigoo calanka umadda soomaaiyeed ka tagan gobolkaaga oo gobol federaalah maanta khaatumo gobolk calanka ummadda soomaliyeed baa ka taagan calankoogii baa ka taagan cid a u baahan yin ma jirto waxoogi iyagaa samaysta cashuurtooda iyagaa maamusha nidaamkooga iyagaa samaysta sistamkooga iyagaa samaysta wadinkaa arkaiyo garowe buntland waxeega iyadaa samaysata caalamka ummadda soomaaliyeed baa ka taagan galmudug wadarkasan caalamka ummadda soomaliyeed baa ka taagan cashuurtooda iyo nidaamkooga iy sistamkooga iyagaa maamusha inaga waxay noo diidayaa oo lagugu khuukiyo xamar baad doonaysaa iyo xaggeed u maray iyo ma dhulkaa dalooshan lagugu kuuhiyo anu ma garanayo waxaan leeyahay ummadda yaan been loo sheegin dhalinta waxaan leeyahay war yaan been laydiin sheegin laan wax jira maaha lan waa jeelkaa cirka u furan ee aan ictiraafna haysan meelna haysan wataa maanta degaankii awda lagu kasbayo in etoobiatiraato lagu aba laleeyaa degaankaga aadaaraat jdalaakaga itiraaa ma jiro garaaimaha yar dhashaagaraaaawa iawa afrikan yninkana ogolayn waxafria ana ogonayn maagadna ogolayn waxayna jaamacatu carab ogolayn waxaanan unted natnka ogolayn ninka ku kaca aau ku noolyahay xagee buu ku noyah ninka nooca ku kacaya ee odranaya anaa ictiraafay somalilan haddii la ictiraafayo somaalilan waddammada ugu waaweyn aduyada maro itiraaflaa ingiriis baa yidhi waana gubaystay oo mataqaanaa saaxiib laahayd somaalilan laahayd xalku muxuu ka sheegay muxuu yidhi ha lays weydiiyo yaa been laysku sheegin oo dadka bilagu jiha wareerinin yacni interes iyaan lanoogadegaankina looga faa'idaysanin ina etobiya anu noqono ina etoobiya inaga dhigato mataqaanaa maxaankuainaga dhigato mxaanua degaan ay sii jdho a soo jiidho oo dadka la baabiyo oo ummadan resockooda laga faa'idaysto hadda etobiaalkaaodmaa soo degto baw model soo degto xaggeed ku noolaanaysa adiguala waxaan idinka xusuusinayaa

bad bay rabtaa titbiabcusr ba ma rabtadhaha waad ogeedeen wasiir saajin iyo wasiirro kale oo gobolka ka soo jeeda inay gobolka awdel yimaadeen oo yidhaahdeen nimanka awdel staite sheeganaya ee addisooba joogaa waxay u joogaan degaankeenna inay iibiyaan degaankeenna inay etoobiya keenaan degaankeenna inay mataqaanaa etoobiya waxay rabto baa cuser ma rabto etoobiya dhul bay bad bay rabtaa saajin iyo wasiiro kalaba afkoodaaad ka haysaan maantana saajin muxuu ina leeyahay saajin maanta muxuu na leeyahay markii arrintaasi ay dhinaca kaleku rogtay ee hargeysi ay tagtay addisooba e ku tii dhulkaba anaa xukuma gobolkanna anaa kugu wareejinayaba xataa baddiisii maa sheegaysaa xataa berrigan kugu wareejinaya markay somaaliaan tidi saajin mx yihi wuxuu ku yidhi muuse gobolkan bad iyo beriba waxaan ku warejiyay etoobiya miyuu ka hadli karaa saajin maanta ما بو حنا كهاد لكرا ما بوني بقى كهاد لكرا ما عد كلا كهاد لكرتا أنا كرتا نو قبل كهيج لما يبي كرو قبل كهيج لقمة وريتشين كرو قبل كهيج عد لما سين كرو ما عد ما أنا كرتا نو ما أنت واحد اعتراف إنه كل هذه النا قبل كار اعتراف إنه هذه النا دلوا دي توبي وا ولا لهن ما ما تلا يا سلام على لها يتوبي بات باي ربتا بوساجكو كو كو يا ركال والله مديه غير كيبة هل كأحد كأنا سان inaan nimankaasi ay yihiin danta ummaddan aanay ka hadlaynin eay ka hadlayaan danta dad kale danta dad kale awdal oo etoobiya la wareegto o dekeda ka samaysato ooay dariiqa ka samaysato ayay dani ugu jirtaa maree awdal bay dani ugu jirtaa bal haddae suweydiya cidda ay dani ugu jirto gobolka awdal inay etoobiya ka dhigato marimbiyeed ay badda ka gasho oo dariiqa ka samaysato ayay dani ugu jirtaa ma awdal ma jibuuti ma hargaysa ayay dani ugu jirtaa hal la is weydiiyo muuse waan liisgareeyey konta sanaan mataqaanaa yaan yaanyanyaan kareeyey bu na leeyahay muuse konta sano marka lagu kareeyo ee ilmaha ilmihiisu ku dhasho dhulkaya dhulka yaa yeelanaya ma amxaar baad rabtaa markaa inaad dulka ka kaxayso a kata ga bax dhulkayga waxaan idinku soo gabagabeynayaa maanta oon idin leeyahay maanta dhadhaqaaqa maamul goboleedka owdhel state uu hana qaaday hogaamiye doctor cali baxar iyo maamulka dhadhaqaaqa maamul goboleedka awdel state waxay diyaar u yihiin gobolka awdal in laga taago calankani ummadda soomaaliyeed reer jibuuti dadka reer awdal ee walaalahayna inay ka qayb qaataan difaaca iyo maxaan kuraa horumarinta gobolkani inay u taagan yihiin waxaa saxeexay dictor cali baxar iyo hogaamiyaasha kale eedhaqmaamlgwtat marka waxaanu sheegayaa sacabka reer awdal maanta iyo shacabka reer jibuutiba dad walaala a oo wax wada le oo meel wada socda oo dhulkooga difaacanaya

sadaa daraaddeed waxaan leenahay ha la isberbartaago dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka owthel stete qof kasta oo ku fikiraya ama degaanka ku nool ama qurbo ku nooli waxaa laga rabaa inuu isberbartaago maamul goboleedkaasi kaas baynu ku noqonaynaa dhulkeennu ku badbaadayaa ummaddeennu ku barwaaqoobaysaa oo gofanaha hargeysa aynu iskaga tuuraynaa oon cid kalena inoo soo adeegsan karin laakiin hadduu maalin baa nin mataqaannaa dhegta wax ugu qabto oo awalba siduu ugu adeegan jire ugu adeegto waxaannu noqonaynaa ummad degaankeegunu ay baabba'o dadnimana uu baaba'a noqon doonaa marka si dadnimadeennu u jirto jiritaankeennu u jiro ummadnimadeennu aa u jirto waddannimadeennu aa u jirto dalnimadeennu a u jirto soomaalinimadanaa <caniser> u jirto waxaynu u baahannahay inaynu gacmaha isqabsanno oo dhinac uga soo wada jeesanno soomaaliya diidka iyo waxay wataanba intaasaan maanta kusoo gebagabaynayaa ragga horgalahaale waxaa leeyahay ka waantooba waa digniin baa leh ka waantooba ka waantooba inaad maanta qarniga aynu joogno aad ku noqotaan dabadhilif cusub <coughs> noqotaan intaasangaa leyahay guuliyo gobonimo aad banio wasalam wasalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu awlta mufanti ha noolaato caalankana دجانك ولا جت هجيا نين ولوبا كوب شعري سو دعيرتو حلا بشعري صدا كوب شعري صدا علنك قبل كوا ولا جت هجيا علنك مرك واحد وشيء يا شعب كريعة وظل ما يا شعب كريعة شو بتبى ضد ولا لا أو حو أو مال ولا صعدة أو دول كوج الدفاع عن يا إنا إنه نق نق يا لي نجربا وحال إن نجربا إنا نسبر إنا نسبر برتاجنو لا دقة مع مقابلة كاود الاستيد هو دكتور علي بحر تاسي وابد بعددة شعب كرياض أفضل، وابد بعد شعب بوتي وابد بعد ذا إم قبرضة وقوي، وابد بعد ذا أمضى صاماليات لوك كريم لقسوة حد جود بكريم. ساتردد وحلاهنا هاي حلاه إسبيربرتاجو لدققة مم إستيت. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. waa barnaamijhyadani wacigelinta arrimaha siyaasadda dimuqraadiyadda sinaanta iyo cadaaladda aan u soo gudbin jirna ummadda soomaaliyeed maanta waxaan rabaa inaan dhowr qodob kaga hadlo qodobka ugu horeeya waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro fariin uga diro digniin uga diro horgalayaal rabaa inay la shaqaystaan muuse biixi iyo etobiya waxaan leenahay dowladda etoobiya waa dowlad aan jaarnahay wy awdal jaarni baa kadhexaysa soomaaliya jaarni baa ka dhaxaysa wax kale oo ka dhexeeya maanta ma jiro ilaa hadda saaa daraaddeed waxaan leeyahay rgwaaeyn rag waaweyn oo raba qarnigan aynu ku jirno ee laysku toosay ummaddu qof kastaaba yar iyo weyn ku aan wax akhriyin ku wax dhegaysta ku aan dhegaysan ku miidhiyaha ku jira ku aan ku jirin ilmaha yar baa daahir ya shamisba waxuu arkayaa mbwmuuse bixi waxa wado daahir ya shamis baa loo arkayaa cid maanta ay ka qarsoon tahay ma jiro inuu awdal xaraashay muuse inuu horgalo u adeegsaday cid kastaba kama qarsoona cid ay ka qarsoon tahay ma jirto waxaan leenahay markaasi horgalayaasha maanta ku fikiraya inay muuse sacabka u tumaan u khidmeeyaan dos sidii xerta u hoos fadhiya waxaan leeyahay muuse dadkiisu u shaqaynaya muuse degaankiisu u shaqaynaya muuse dadkiisu waxu raadinayaa idinku yaad waxu raadinaysaanasweydiiya idinku yaad waxu raadinaysaan dadkii aad mas-uulka ka ahaydeen ee inimaba ogolee oo waa kuwa calankii xabaalaha dhigay ee maxamed abiib oo cawday lagu soo dhaweeyey layidhi annagu kuma soo dhaweynano wax laydhaha somaalilande تولي وانو كوسو دوينا اللي لأرك سيني تاكو عمرا قاتا إلا نعاي وحان ميشي كتيرو تبال اوغادا مركا تا اوغا تان لكن داد كي نبا ايدي كون اوغين واحد دارين كوغو احاي قابان واحي آمين سيهين ايدي كون اوغين با تبتال موسان او خدمي سان موسا واحان لح لح لي هاي يان لغو شيغين يان موسى لغو شيغين موسا موسا مدقالا منا اندالا واحوال بواركايا laakiin waxau rabaa inuu marsiisto oo u jiirsiisto waxau doonayo rabitaanka shacabkiisu ku shaqaynaya muuse idinkuna a ku shaqeynasa rabbitaanka shacabka cidkaad ku shaqaynaysaan ummaddu taa ha ogaato ummaddu taa ha ku dareenkaa ha qabto shacabka ree awdal waxaan leeyahay markaasi waad arkaysaan horgalaha iyo taariikxumada ka soo socota iyo taarikh xumada aynu ka aragnay soddonkii iyo saddexdii sannadeed ee meesha ay joogeenba yacnii waxaynu ka taransannay anu ma garanayo oon dhibaato ahayn dhibaato waxaan ahayn oon ka taransannay ku jiritaankii maamulka hargaysa ma garanayo so, anigu bal haddii cid kale ay garanayso oo waxaan ka faa'iidnay ay jirto bal hadd ha lay soo sheego waxaan leeyahay waxaan haysanno wax ka weyn baynu heli karnaa wax ka weyn baynu samaysan karnaa inagoo ummad soomaaliyeed ka mid a oo dagaankeena joogna taa haynu ogaano horta ninka dhallinyartaa lagu huqinayo xamar axu ma yaallaan xamar iskeilow adigoo calanka ummada soomaliyeed ka tagan gobolkaaga oo gobol federaalah maanta khaatumo gobolcalanka ummadda soomaliyeed baa ka taagan calankoogii baa ka taagan cid a u baahan yin ma jirto waxoogi iyagaa samaysta cashuurtooda iyagaa maamusha nidaamkooga iyagaa samaysta sistamkooga iyagaa samaysta wadinkaa arkaiyo garowe buntland waxeega iyadaa samaysata caalamka ummadda soomaaliyeed baa ka taagan galmudug wadarkasan caalamka ummadda soomaliyeed baa ka taagan cashuurtooda iyo nidaamkooga iyo sistamkooga iyagaa maamusha inaga waxay noo diidayaa oo lagugu khuukiyo xamar baad doonaysaa iyo xaggeed u maray iyo ma dhulkaa dalooshan lagugu kuuhiyo anuu ma garanayo waxaan leeyahay ummadda yaan been loo sheegin dhalinta waxaan leeyahay war yaan been laydiin sheegin laan wax jira maaha len waa jeelkaa cirka u furan ee aan ixtiraafna haysan meelna haysan wataa maanta degaankii awda lagu kasbayo in etoobiatiraato lagu abalaleeyaa degaankaga aadaatraaat jrdalaakaga tiraaa ma jiro garaaimaha yare dhashagaraaaaawa arikan ninkana ogolayn waxafria na ogonayn maagadna ogolayn waxayna jaamacatu carab ogolayn waxaanan united netionka ogolayn ninka ku kaca aau ku noolyahay xagee buu ku noah ninka nooca ku kacaya ee odranaya anaa ictiraafay somaalilan haddii la ictiraafayo somaalilan waddammada ugu waaweyn aduyada maro ictiraaflaa ingiriis baa yidhi waana gubaystay oo mataqaanaa saaxiib laahayd somaalilan laahayd xalku muxuu ka sheegay muxuu yidhi ha lays weydiiyo yaa been laysku sheegin oo dadka bilagu jiha wareerinin yacni interes iyaan lanoogadegaankiina looga faa'idaysanin ina etobiya anu noqono ina etoobiya inaga dhigato mataqaanaa maxaankuaanaga dhigato mxaanua degaan ay sii jdho a soo jiidho oo dadka la baabiyo oo ummadan resockooda laga faa'idaysto hadda etioobiaalkaaomaa soo degto baw model soo degto xaggeed ku noolaanaysa adiguaa waxaan dinka xusuusinaya markii dhahaaqa maamul goboleedka owtder state ay ka degeen magaalada abdisababa ee xarunta dalka etoobiya maamulka hargeysa waxay usoo direen wasiirra usoo direen gobolka awdal waxaa lagu yidhi dadka ree awdal waxaadu sheegtaan inay nimankaa othestat mement ay wadaan inay badda awdal inay ethoobiya ku wareejiyaan in dekedaamytoobia ka samaysato maaan gobolkaa rabtawaa iaad arintaas dadka waigelisaao sheegtaan etobiya waxayrabtaain dhul iyo bad inaga rabte bad bay rabtaa tbitbiabacusr ma rabtadhaha waad ogeedeen wasiir saajin iyo wasiirro kale oo gobolka ka soo jeeda inay gobolka awdel yimaadeen oo yidhaahdeen nimanka awdel staite sheeganaya ee addisooba joogaa waxay u joogaan degaankeenna inay iibiyaan degaankeenna inay etoobiya keenaan degaankeenna inay mataqaanaa etoobiya waxay rabto baa cusr ma rabto etoobiya dhul bay bad bay rabtaa saajin iyo wasiiro kalaba afkoodaaad ka haysaan ما أنت نساج محيون ساكن ساجين ما أنت مركي أردها سي أي لنا عكلاز كروكتي